gudoomiye ku xigeenka xisbiga mucaaradka ee Cud Cabdi Naasir Buune oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga mucaaradka ee Cud ayaa ka hadlay kulan dhawaan dhexmaray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faisal Cali Waraabe, Cali Khaliif Kaleer iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilli ay ku sugnayeen magaalada Brussels ee dalka Belgium oo madaxda Soomaalida shir lagaga hadlay ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya uu ka socday xilligaasi. Gudoomiye ku xigeenka xisbiga mucaaradka Cud Cabdi Naasir Buune ayaa ka hadlay waxyaabaha ay sida gaarka uga wada hadleen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Cud Injineer Faisal Cali Waraabe iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo sheegay inay dan muhiim ugu jirto Soomaaliland waxyaabaha ay ka wada hadleen. Gudoomiyuhu siduu horay idaacadaha uga sheegay kulanka uu madaxweyne Farmaajo la kulmay ma ahayn kulan isaga iyo Professor Cali Khaliif ay dalbadeen, balse madaxweynaha ayaa dalbaday iyaga. Taa lafteeda waxaan u aragnaa inay sharaf weyn tahay inuu maanta Soomaaliland raadiyo Farmaajo. Waxayna ku timid qarannimadeenna halka aynu istaagnay iyo halka ay wax weyn mabaadi'da aynu istaagnay xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan ba inagoo mida. Marka kulankaasi wuxuu ahaa kulan Farmaajo dhinaciisa ka yimid, wuxuu isagu rabay inuu noo sheegay, inaguna waxaan kala hadalnay siduu gudoomiyuhu noo sheegay arrimihii aynu horeyba ugu tuhmaynay siduu gudoomiyuhu sheegayna uu ka dhaartay arrimaha qaarkood. Gudoomiyaha xisbiga Cud Injineer Faisal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe iyo Dr. Cali Khaliif Galeed oo ka mid ahaa ay safar dhowaan ay ku tageen dalka Belgium caasimadiisa Brussels shir uga socday deeq bixiyayaasha dalka Soomaaliya, balse waxay ahaayeen gudoomiyaha xisbiga Cud iyo Professor Cali Khaliif Galeed ee halkaasi u tageen inay ka dhaadhiciyaan isla mar ahaantaasina ay garab istaagaan dowladaha Soomaaliland raba in ay gaar wuxooga loo siiyo inay iyaguna pressure group u noqdaan oo ay halkaasi dibadda iyagoo shirka ka ahaa ay taageeraan. Waxaa ka soo baxay xoga badan iyo siro badan oo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland khuseeya, waxaana laga sheegi doonaa haddii la hadhaada markay yimaadaan ayay sheegi doonaan xogaha rasmiga ee ku saabsan bishaarooyin waaweyn bayna Soomaaliland u tahay. Geesta kalena xisbiga mucaaradka ee Cud ayaa soo saaray war saxaafadeed ay ku sheegeen in xisbiga mucaaradka ee Cud wax kasta oo sumcadda iyo sharafta Soomaaliland wax u dhimaya ay ka soo horjeedaan. Geesta kalena ay ka shaqaynayaan wax kasta oo Soomaaliland aqoonsigeeda ka qayb qaadanaya iyo sidii ay Soomaaliland gooni u istaagi lahayd. Xisbiga Cud ma aha xisbi mar walba ku foogan kala qaybinta bulshada reer Soomaaliland sida xisbiyada qaarkood ay mar walba mashquul ugu yihiin kala qaybinta bulshada reer Soomaaliland. Umana yaqaanaan taageerayaasheeda xisbiga Cud dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland sheegaan iyo giraan. Ma aha xisbi bixiyay kelmadaha foosha xun leh ee maanta cadawga Jamhuuriyadda Soomaaliland dibadda kaga hadaaqtamo oo noqotay kelmado nabur Soomaaliland ku noqda oo ay isticmaalaan cadawga Soomaaliland, balse waxa bixiyay qaar ka mid ah walaalahayaga xisbiyada mucaaradka. Gudoomiyaha xisbiga Cud ma aha shaqsi looga boqo qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland, waana mas-uul ku caan baxay u adeegidda shacabiga iyo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waqtigiisa oo dhanna u hibeeyey ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sida oo kale, gudoomiyaha xisbiga Cud waxa uu u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland ee taageerada buuxda la garab istaagay gudoomiyahooga, una muujiyay kalsoonida buuxda ay ku qabaan. Gudoomiyaha xisbiga Cud waxa xusid mudan intii uu dalka Soomaaliland ku sugnaa ee uu talada xisbiyada qaranka oo uu xisbiga Cud oday ka ahaa Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu ahaa haliyeyga markasto dalkan dhibaato ay la soo daristo qofka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka saara. Axmed Khaalid Farax, Aerial TV, Hargeysa.